جامعه الفا غارهان كليه اكاونتينكا اي حفله اي سوغا سمين waxay u sameeyeen macallimiinta iyo maamulka jaamacadda alfa xafladan way ka soo qayb galeen qaar kamid ah macallimiinta kuliyada accountingka ee jaamacadda alfa iyo ardayda munaasabadan isoo agaansintay iyo maamulka jaamacadda alfa waxa halkaas ka hadlay mid kamid ah ardayda kuliyada accountingka ee jaamacadda alfa oo iyagu kamid ah ardayda soo agaansimay munaasabadan waxaan u sheegay in ay ugu tala galeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda alfa كلمتي دي هاي مهنقة إنو مهنقة يي معلمين تا عوا هل كان أنكو ما موصني رنتي سومالي دو حي تلاه دا أول كو قورة حديشان حلال لغا بحيو إنو دلوناكو فانا ماها ما أنت عدا فانا سا عدا هادل كا يبانهو فوري هاي رنتي وا معلمين تا نوكو سو تبعي إما أنت مري هي أي كو تبعين قرانا يا ويان عدا ما أنت wanaag arka sawa iyaga ee ardayda halka fadhida maaha cida maanta tacabkoodi maanta guranaya waa iyaga anaga ka arday ahaan macallimiinteedu runtii qiimo gaar ah inuu leeyihiin runtii inaan weyneynana waanu jecel lahay macallin kasto macallimiinteeda kamidana meel buu noogu qoran yahay macallinna macallin nagama darsamayo hadii bari toole marka halka jaamacadda oo nimka gabagaba joognana marka suuqa la isku yimaadana xushmadeed iyo karaamadeedan u hayna sidoo kale waxa halkaas ka hadlay hormuudka kuliyada accountingka ee jaamacadda alfa waxaanu hambalyo u diray ardayda munaasabadan isoo agaasintay isagoo sheegay in ay ka maamul ahaan ay aad ugu mahadnaqayaan macallinka wuxuu soo gelaya inta la isku dhaahdo uu amrigu soo gelaya horta adii ulaha waadii rasuul oo laamri minkum yusoo galaya qaybaha loo baahay ilaade caabu kamid yahay adeeciduna waa sababta keenaysa in titular process ku suurta ka noqdo nidaamka barashada wuxuu ku suurta galaya waa adeecista macallinka la adeecayo haddaan la adeecin macallinka deela kale heli maayo waxbarashadii la soo doontay marka intii aad macallinka soo hor joogteen intii aad macallinka soo adeecayseen waa inta caawaad haysaan aqoontii intaa macallin daba fadhidaa dhammaantoodba inaad mid kastaba sidiisi aad u haysataa in haylahaydu ku anfaco waan idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan leeyaadno maamusteen waan idinka guddoonnay inaad caawana tiraadeen macallimiin waa mahadsantihiin wixii aad noo soo dhigteenna waa ku mahadsantihiin inaad xaflad looga dhigtaan oo waliba madaxa noo weynaysaanna waan idinka guddoonnay waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta kuliyadda accountingka ee jaamacadda alfa waxaanay u mahadnaqeen ardayda munaasabadan isoo agaasintay anu maanta waxaan doodanayaa un maadaama aad qaadateen ama aad dhamayseen shahaadinii koowaad weliba khaasatan tiin accounting waa skill waa xirfad weeye xirfad weliba ku socota mar walba horumar anu waxaan dhiirigelinayaa un halkaa kaga hadhina waxaan aad idinku dhiirigelinayaa inaad waliba barataan excelka waliba excel accountingka maadaama aynu ku jirno adduunyo horumarkeegu aada u socdo oo iminkana inta badan marka xirfad la baranay waliba xirfadda xisaabaadka oo kale waxay ku socotaa inay noqoto computerized waxaan idinku dhiirigelinayaa un inaad sii wadaan weliba aada ugu dadaashaan maadaama aad kuntihiin inaad xirfadda excelka aada u barataan maadaama hadhowna ay idiin saamaxayso inaad computerized accountingka aada si rafad u baran kartaan ardayda halkan nagu maamustayna horta marka xilligan iminka la joogo iska daa maamuuse cid xitaa waad mahadsantihiin tilaaba iska yarba aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa saad noo sharaftay allah idiin sharaf digriiga aad jaamacadda ka qaadanaysaan ee maanta idiin yaalla marka laga tago waxaad kala tagteen digrii labaad ma aqaan in badan oo idinka mid inay ku baraarugsan tahay waa digriiga macrifada la yidhaahdo macrifaad kala tagtay waxaad taqaanaa intaas oo aqoonyahan waxaad taqaanaa intaasoo ay ka mid yihiin macallimiintaadii waxaad taqaanaa maamulkii jaamacadda laakiin waxaad ku kala fiicantihiin sida connectionkaasi aad u kala ilaalisaan waxaad wax ku tahay waa dadka kugu xeeran markaa networka haddaad si fiican u dhisato waxaa laga yaabaa ka meel helaa beritoole marka la yidhaha wallaahi ardaydeenniyaan uga faa'iideeyaa inuu ardayda qaar kamida hebel iyo hebel xasuusto
لما هي لو ذا دو حان عيدو كهوشون نفت الله هن تقا واحد هيك سلعة هاي وشيء ده أنت هسوي حيو دكان تاعي قف كسابة هل كأميول كأودونيو مركي هو عد هاي وحوكو قاعدة ودلال لما أنت ينو حين كلها تلنا يعين الدلال هل كم أنت كسي سرية الله تمادان وأنا ذوي إني دسيني أنا وحي تاعي وحوفي عن قف هاد برتي قف كقلي كاتكو برتان هنتي تلا ذوي إني دسيني وحي تاعي صاحبتي نمدي نوينا نقن من ما تلقى كل ما تا تنمدي نوينا نقن من هالك ما تقوله تلا ذو كواد نسينا وحي تاع نلا شردن بلادنكو مرنا ويكو عير تقف مرنا ويساعده وروح ندسينا نمت كوجن هاي كوي قعمها يسقف صدا إيه نلا شو واقع كستوكو يمادبة قعمها يسقف صدا sidoo kale waxa halkaas ka hadlay Cabdirsaq Xaaji Xuseen oo ah gudoomiyaha jaamacadda Alfa waxaanu ardayda u soo jeediyay guul iyo horumar waxbarasho soo gelisay haddii aad u timid inaad shaqeyso malaha way soo qaldantay sim kaarkaas meel qaldan buu galay ee waxay ahayd inaad waxbarato waay rag badan oo shaqeynayba tii jaamacadda imaadeen way dhiganeen sooma marka macnaheedu ma aha inay u yimaadeen inay ku shaqeeyaan laakiin waxbartaan baa u yimaadeen nin walba waa arday maantana aanu joogo dhinkeena iyo idinku ardayba tihiin haddana xiisad fadhiisana wadada aad marayso ayaa xiisad ku ah haddana dunida u fiirsan inta aad maraysana waxa weeyaan wax badan macna ku sameyn maaya marka ogaada ka duruufto hayso iyo ka shaar ka cawlan yahay iyo ka waalanba in xikmad haday tahay iyo leesan laga barto haday tahay intaba in loogu yimaado aca abdurabi oo ay ashi afartayday in soo gaarnay in kala wadwaday jaamacadana samay marin laakiin boqol jaamacado ku weyn ka wanaagsan ee ka soo baxay marka khayr baan idin rajaynaya adkaysi inta la timaadaan wax walba idin kor yimaada dulqaadkeedana u yeesha insha Allah macallimiintana intay idin soo bareen ilaahay iyagana khayr ha ugu bedelo oo waxaan u rajaynaynaa maanta iyo maalin dambaba ee aakhira labadaba in ilaahay cibaado wixii ay soo bareen uga dhigo waana shardi oo waxay ahayd hadii markaad xisada galeyso uu macallinku niyeeyay inay tahay waxa uu qabanayaa cibaado ajar baa loo qoraa marka idinkana waxaan ugu dambeyntii ardaydu halkaas ay shahaado sharaf iyo ay ku maamuseen maamulka jaamacadda Alfa iyo macallimiintii inta muddo ahayd wax soo dhigaysay.